waxaa aad u sii xoogaysay daadadka iyo fatahada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka geysanayo wabiga Shabeelle. Isu socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gabaabsi ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul maraya ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay isticmaalaan. Waddadan oo ay mariseedu tahay mid halis ah ayaa hadda waxay dadku isticmaalayaan gaadiidka loo yaqaano cagacagafta. Subaxnimadii saakii ayay biyuhu qaadeen gaari dameero, iyadoona laga soo badbaadiyey wadayaashii gaari dameerada. Waxaa la kulmay dadkii goobjoog ahaa markii ay gaari dameeradu qaadayeen biyaha, waa kuwan iyagoo ka sheekeynaya: biyaha buntada waa soo maray, dhibaato badan macnaha ka arkay, intaan taagnay laba dameer qaadeen iyo dad ilaahana badbaadiyey. Meeshaas waxay u baahan tahay in taxadir iyo dadaal weyn laga geysto si dadka loogu celiyo dhibaato kale siyna kusoo gaarin, ayay meeshaas u baahan tahay. Marka arrintaasaa jirta meeshaas waxa waaye wixii macnaha ama maamulo ama wixii kaleeto meeshaas caadaba khatartaa dadka in laga badbaadiyo meesha dhibaato badan ka socoto si lahaata anaga oo qaba sir siyaada macnaha dadku gacna way isqabsanaya aad ay u dhibaateynta waay waay macnaha khatir siyaada waay biyaha way ku dafayaan qofkay dabaan waxa waay horan uga tagaya walaal. Wadadan hadeer aan mari rabno, wallaahi dhib weyn baa naga haysta. Haddii aan ka hadalno danaheenna, haddii aan nahay shacab, waxaan u baahnaan lahayn jidkan inaa xal loo keeno, ama biyahan siinberi magaaladii ku farabatay kusoo noqnoqod badiyey in xal loo keeno oo xal loo helo aan jeclaan lahayn. Annaga dan gaari dameeraynahay siiba dhib baan kusii qabnaa. Hadda gaari dameer unbaa hadda xoogaa lagu qabaa, nolol maalmeedkaas lagu qabaa, lagu socdaa, lagu marahaya maane baabuur iyo isu socodkii kale dadka wallaahi dhib bay ku tahay. Haddii aan gaari dameeraynahay annaga dhib baan ku qabnaa. Saakii keliya saddex gaari dameer baa ku raacday meeshaan, gaari dameeradiina lagu waayey, qaarna naftooda halis ay ku noqotay. Ilaah baa mahad iska leh, ilaah uu ka badbaadiyey dadkii way ka badbaadeen, laakiin dameeradii iyo gaariyaashii baa ku laaday meesha. Waxaan ugu baaqayaa maamulka magaalada Beledweyne ee sharafta leh inay jidkan ama biyahan xal ay u keenaan, oo sida ugu dhaqsiyaha badanna wax loogu qabtay biyahan. Ilaah baa aan naga celin kare, haddii la celin karo la xakameyn karo in la xakameyo isku dayi laheen. Haddaan kaaga faalloodo, biyahan khatar badan bay la yimaadeen. Hadda aniga waxaan ka imaaday Ceel Jaalle, ilaa iyo waxay joogaan suuqa khudaartaan ka soo galay. Ilaa hadda halkan aan kula taaganahay biyuhu way isku xiran yihiin, ilaa magaaladana way sii jiraan. Shalay sidaan way ka yaraayeen maanta, laakiin way ka badan yihiin sidii horeeto, way soo kordheen. Awood badan baan ka aragnaa. Dadka waa laga celihayaa labada gees, askar baa taagan dhanka xagga iyo dhanka soko. Dadka cagacagaf baa la saarayaa, wax ku dayacan hadda meesha ma jiraan. Dadka caadigao tabarta daran waa laga celinaya, qofka xooggan oo keliya basaa maraya. Waxaa khasaaraa shalay waa arkaha, goortan shalay maray nagcaan oo leeyo dhagool baa raacday, kadibna waa laga soo baxshay. Alxamdulilaah, waan badbaadinay. Saakay gaar dameero waa la sheegay, laakiin aniga ma arag. Hadda inta aan soo marayna wax la qaadaya ma arkin, laakiin biyaha awood waa ku soo arka, waa ku soo maray. Wallaahi waddadan dhibaatooyina lagu qabaa, gaari dameerada iyo baabuurta. Meesha ilaa saddex biyo baxaan joogaa, biyo baxaan hadday buu run tahayba oo dameero lagu maraya, marka hore lama mari jirinba. Waa dhibaato caynkeeda leh. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan maaragtay maamulkan dowladda in de waddada wax ka qabtaan, biyahana wax ka qabtaan, taas maan u sheegaynaa. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.